Itoobiyaha gudiga golaha uu xil saaray isku soo dibaridkii hawshi xeerka wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer number 322/2002 ugu horeyn gudidu waxay saxay sida uu sheegay gudoomiyuhu degmooyinkii isku qasmaayay kuwii laga tagay anagoo dhameystirnay dhamaan degmooyinkii qodobada uu gudidu wax ka bedeshay waa 16 qodob ugu horeyn qodobka tobnaad oo ka bilowday wuxuu sheegayaa darajooyinka degmooyinka dalka gobolka maroodi jeex waa 19 degmo kuwaas oo kala dhaqan doona hargeysa gebiley baligubadle salaxley faraweyne sabawanaag cadaadley daarasalaam allay baday fallimataan laasgeel wajaale agabar geedbalaad arabsiyo dacarta gumburaha saylabari iyo balcabane waxaa ku jira degmooyinkii laga tagay waa ku daray waa dhammaystirayn gobolka togdheer waxa weeyaan 22 degmo oo kala noqon doona burco oodweyne buuhoodle turuqsi sheekh xasan geelle qoryaale war cimraan qoyta waraabeeye qori lugud riixido reydab khaatumo nasiye kalabar kalbarre fiqfiq ayuub gabagabo dhoqoshay harashiikh xaaji saalax widwid xamar lagu xid iyo masal lagurud gobolka sanaag waa 19 degmo xeeri gaabo badan ceelaf weyn laasqoray dhahar garadag xingalool mayd derer weyne fiqfuliye xiis yube yufle hulul gudmo biyacas ceelaayo laasa surad awr boogays koof berder salaam waa 19 ka degmaysna gobolka awdal waxa weeyaan gobolka awdal waa 12 degmo boorama seylac bakki lughaya dila boon xariirad karbadadar bulcheed xeego iyo magaalacad gobolka sool waa 22 degmo laascaanood aynabo taleex xudun waridaad ceelal dhanaano oog ceegaag wadaamago xallin boocame yagoori kalabayd dharkeen geeyo ari cadeeye bohol sarmaayo carooley god aalo iyo shaxda gobolka saaxil waa 8 degmo berbera shiikh badheera bulaxaar xagal laasciile gooda weyn laasa dacwo qodobka intaana dhaafin gudidu markii ay eegtay digrootooyinkii hore loogu magacaabay iyo soo jeedintii xukuumadda ee goboladii dhowaan la magacaabay waxay baaris ku samaysay markay aragtay in dhammaan goboladii la magacaabay degmooyinkoodu ay wada yihiin wada bii marka laga reebo degmooyinka 3 degmo baligubadle caynabo iyo tareex 3 degmo gudidu waxay garatay in darajadoodii laga dhigo B si ay ula jaan qaadaan goboladii cusbaa ee la magacaabay oo dhamaan degmooyinkoodu yihiin magaalo madaxyadeedu darajada B waxa kale oo ku jira qodobada gudidu wax ka bedeshay qodobka 12aad kaasoo ka hadlaya xuduudada gobolada iyo soodimaha degmooyinka wuxuu dhignaa degmooyinkii hore loo magacaabay xilliyadii xukuumadihii hore ee Soomaaliya kana farcamay 6 degmo ee ku xusan qodobka farqadiisa koowaad waxay noqonayaan xuduudahoodu degmooyinkii xilligii Ingiriiska ay ka farcameen ee hadda ah gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland markii hore waxa ku qornaa marka laga reebo gobolka saaxil oo ay degmada xagali ku soo biirtay waxaan u garanay gudidu eegtay mar hadii degmooyin badan ay raacraaceen gobolkii meelo kala tirsan ay raacraaceen inaan loo isticmaalin taa xuduudahooda ee loo raacun gobol ahaan oo lagu soo koobo xuduudda degmooyinka cusub waxay noqonayaan in gobolka ay ku jiraan xuduudda ay xukuumadu u sameysay hadii la haydaa
qodobka 12aad oo qodobada wax gudidu ka bedeshay farsama ahaan wuxuu sheegayaa qiimeynta iyo darajada ka bedelka cid sida loo sameeyo ka wuxuu ku sheegay qodobka 112aad farqada koobaad ee dastuurka sax sida kuma aha wuxuu sax ku yahay iyadoo taybin error uu kaga dhacay xeerkii hore qodobka 112aad farqadiisa koobaad ee dastuurka intaaban ku saxnay 112 ka 112 baan ku dhigay waxa kale oo ka mid ah qodobada gudidu wax ka bedeshay qodobka 22aad oo u dhigan xubnaha golayaasha degmooyinka qodobkani wuxuu ka qaaday xasaanadii xildhibaanadii golayaasha deegaanka waxaanu hoos u dhimay tiradoodii gudidu markay eegtay la akhriday xeerarka dalka xeerka doorashooyinka iyo xeerarka kale la xiriiraba wuxuu ogaatay in wax ka bedel iyo kaabis badan ku imanayso xeerar badan oo dalka ka jira oo dhaqan gala taasina ay tahay inaan mar walba lagu cilcelin golayaasha wax ka bedel iyo kaabis ku dhaca xeerarka waxaanu gudidu garatay in loo daayo mudanayaasha xasaanadoodii tiradoodii waxaanu u dhigayay sidii xeerkii markii hore uu u dhignaa xeerkii hore uu jiray kaas oo oranaya golayaasha degmooyinka tirada mudanayaasha deegaanka ee dowladaha hoose waxay ku saleysan yihiin darajooyinka kala ah degmada Hargeysa 25 xildhibaan halku xubinka ahaa 17kii dambe la keenay waxaan ku celinay sidii waxa saanadiisi wata degmada Hargeysa 25 xildhibaan degmada darajada A 22 xildhibaan degmada darajada B 17 xildhibaan degmada darajada C 13 xildhibaan degmada darajada D 9 xildhibaan degmooyinka darajada D waxay yeelanayaan golayaal deegaan marka la saxiyo waxa kale oo gudidu wax ka bedeshay qodobka 42aad kaasoo ka hadlaya muddada xilka golaha qodobkani wuxuu ka kooban yahay 42aad afar firqadood ayuu ka koobnaa gudidu waxay ku soo dartay firqad sanad taasoo noqon doonta markay gudidu eegtay muhiimadda iyo ahamiyadda ay leedahay firqada sanad oo noqon doonta hadii doorashada golaha deegaanku ku qabsoomi weydo duruufo lamida kuwa ku cad qodobka 42aad firqadii 3-aad ee dastuurka waxa qiimeynaya kara koaan gaaraya golaha guurtida kadib marka uu muddo xileedka golaha deegaanku dhamaado si lamida golaha wakiilada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka muddo xileedkooda taa waxaanu aragnay maadaama ay yihiin golayaashu golayaal la soo doortay golayaasha deegaanku inay noqdaan muddo xileedkoodii muddadii lagu doortay iyo muddo uu ku dhamaado hadii uu ka dhamaado waqtiguna in waqtiga saa lagu kordhiyo gudidu waxa kale oo wax ka bedeshay qodobka 83aad oo ka hadlaya dhismaha gudi hoosaadyada golaha deegaanka waxaa lagu soo koobay 3 gudi hoosaad markii hore xeerkii horena wuxuu ahaa 4 gudi hoosaad waxay gudidu qiimeysay waxay aragtay inay muhiim iyo laf dhabar u tahay dawladaha hoose in loo daayo 4tooda gudi hoosaad kuwaas oo ay ugu muhiimsan tahay gudidan ina ku soo dartay inaanay hore u lahayn gudiga qorsheynta iyo horumarinta maaliyadda meesha qorsheynta waxay aragtay in muhiimadda ay u tahay dabagalka mashaariicda hindisida mashaariic cusub iyo horumarinta magaaladuba magaalooyinku inaanay ka maarmeyn in qorshe loo sameeyo taa waxay ku dartay gudiga qorsheynta waxaanay noqon doonaan gudiyadaasi afartaasi gudiga qorsheynta iyo horumarinta maaliyadda gudiga nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta gudiga arrimaha bulshada iyo gudiga hawlaha guud afartaa gudi bay noqon doonaan hadii ilaahay yahay gudiga hawlaha guud afartaa gudi bay noqon doonaan hadii ilaahay yahay waxa kale oo gudidu wax ka bedeshay qodobka 44aad kaasoo noqon doona u dhignaa xilka iyo awoodda gudoomiyaha degmada ahna duqa dawladaha hoose wuxuu u dhignaa waa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada ahna duqa dawladaha hoose iyo gudoomiyaha laamaha dawladda dhexdhexaad ee degmo waxaanu ku soo kordhinay markaanu isleegnay shuruucdii dalka iyo xeerarkii in awooddii gudoomiyaha ay ka dhiman tahay arrimihii nabadgelyada waxaan u dhignay waa gudoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa dawladaha hoose hakad gudoomiyaha hay'adaha ilaalinta nabadgelyada iyo laamaha dhexe ee heer degmo waxaan la akhrinay xeerkii nabadgelyada guud iyo xeerkii nabadgelyada guud iyo anshaxa iyo kii hore loo oran jiray public order law intaaba gudiga nabadgelyadu heer degmo heer gobol markay u fariistaan waxaa heer gobol gudoominaya bara saabka heer degmana waxa gudoominaya magaalo walba duqeyda magaalada hadii la hayda qodobada kale ee gudidu aragtay inay muhiim yihiin wax ka bedelkooda waxa ka mid ah qodobka 26aad kaasoo sheegaya xubinta golaha deegaanka hadii xil ay dambi sameeyso
uu ku xusnaa in sharaf ka xayuubi lagu sameeyo waanu fahmi weynay guddi ahaan markaan u leegnay xeerarkii dalka waxaanu ka saaray xarafka sharaf ka xayuubin waxaanu u deynay qodobka sidoo u dhigay kale oo ah mudanaha ku kaca gacan ka hadal ee ku xusan farqada daa ee qodobkan lambarkiisa koobaad wuxuu ku mutaysanayaa an shaxmarin culus ama ciqaab marin waxaana la horgeynaya gudiga joogtada ee golaha deegaanka degmada iyadoo sharciiga loo marayo sifo sharci iyadoo loo marayo waxa kale gudidu wax ka bedeshay qodobka shariyeel xidanaad oo ka hadlaya awoodda golaha deegaanka ee xeer dejinta waxaan u dhignay qodobkan in golaha deegaanka ee degmadu wuxuu awood u leeyahay inuu dejiyo xeerosaayada aan ka hor imaneynin dastuurka xeerka iyo asxiyaan golayaasha xeer dejintu madaxweynahuna uu saxay dhaqangalkooda si loo waafajiyo xeerosaadada ay soo saaraan golayaasha deegaanku waa in loo gudbiyaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si uu u hubiyo in xeerosaadkaasi goluhu aanu ka hor imaneynin dastuurka waxa kale oo ku jira hadii wasiirku ogolaado in xeerosaadka goluhu khilaafsan yahay dastuurka uu saxayaa dibna wuxuu ugu celinayaa golaha deegaanka soo sameeyay xeerosaadka ay soo saaraan golayaasha deegaanku ee uu saxiixo gudoomiyaha degmadu waa in lagu soo saaraa faafinta rasmiga ah si loo faafiyo hadii la haydaa qodobka 7aad ay gudidu u aragtay inuu ka mid yahay qodobka 7aad oo ay gudidu u aragtay inuu yahay qodobada ugu muhiimsan lafdhabartan u ah golayaasha deegaanka wuxuu dhigay xilka qaadista duqay ku xigeenkiisa firqada shanaad waxay sheegaysaa xilka qaadista duqay ku xigeenkiisa waxay ku ansaxaysaa kala badh iyo hal absolute majority tirada guud ee xubnaha golaha qodobka waxa loo bedelay xilka qaadista duqay ku xigeenkiisa xilka qaadista duqay ku xigeenkiisa waxay ku ansaxaysaa saddex meelood laba meelood tirada xubnaha waxay u aragtay gudidu si aan mar walba khalkhal ugu iman golayaasha deegaanka wax qabad muuqdana ay u muujiyaan muddada xilkeedu jiro in muddada sida golayaasha kalaba ee baarlamaanka iyo guurjida ay yihiin tuutad ay noqoto xilka qaadistiisu si aan mar walba muran ugu dhaxibin golaha deegaanka xilliga shaqeynaya waxa kale oo gudidu u aragtay qodobka 37aad oo ka hadlaya shaqaalaha dawladaha hoose waxay u bedeshay gudidu kuna soo ururisay hal firqad kaasoo ka dhigay markii hore shaqaalaha dawladaha hoose inay hoos marayaan shaqaalaha dawladda sida sharciga dawladaha caalamigiiba uu sheegayo dawladaha hoose shaqaalahoodu waa gaar waxaanu ku soo ururinay firqadan shaqaalaha dawladda hoose ee degmooyinka dalku waxay ka madax banaan yihiin shaqaalaha dawladda dhexe qaabka shaqo qoristooda xil magacaabistooda dalacsiintooda casilaadooda iyo eygoodaba waxa qeexaya xeerka shaqaalaha dawladaha hoose kaasina kuwa caalamka ugu lamidiyay waxa kale oo wax ka bedelay gudidu markay u aragtay xur ahaan qodobka 98aad oo ka hadlaya nidaamka qoondaynta dakhliga kabka magaalooyinka wuxuu ka koobnaa laba firqadood firqada koobaad dakhliga dalka dawladda dhexe ay siisa degmooyinka ee qadarka ay ka helaan miisaaniyadda guud ee loo qoondeeyay 112 waa in loo qaybiyaa degmooyinka iyadoo loo eegayo laguna saleynayo noocyada darajooyinka kala duwan ee degmooyinka iyo shuruucda criteria ay ka mid yihiin tirada dadweynaha degmada baaxadda dhulka ay ku fadhido degmadu iyo dakhliga ay soo saarto kabka dawladaha hoose laga siiyo miisaaniyadda qaranka oo dhan 12.5 waxaa loo raacay jaantuska saxda hoos ku xusan kaasoo ay ku saleysan yihiin degmooyinka darajooyinkooda iyo percentage-ka la siinayo gudidu markay eegtay saxdii hore waxay u dhignayd degmooyinka darajada B 106 degmooyinka darajada A 106 degmooyinka darajada B 102 degmooyinka darajada C 103 degmooyinka darajada D 100 tiradaas marka la isu geeyo doqon doonta 12 gudidu waxay u bedeshay kadib dawladaha hoos kabka dawladaha hoos la siiyo ee 112 ka ah waxa loo raacaya jaantuskan cusub ee gudid sameeyay marka laga reebo caasimada Hargeysa oo leh 102 iyadoo siyaada ah iyadoo lagu kabi doono 100 intay ka hesho darajadeeda ee oo noqon doona 107 jaantuska cusubina wuxuu u dhigmi doonaa sidan
caasimada Hargeysa oo leh 200% siyaada marka loogu daro shanta ay ku hesho darajada ee wuxuu noqon doonaa 207 saamiga ay heshaa darajooyinka ee kale soo haray dalka waxay noqon doonaan 205 darajada B waxay noqon doonta 2 darajooyinka C waxay noqon doonaan 2 degmooyinka darajada D waxay noqon doonaan 1% marka la isku geeyo waxay noqon doonaan 210 Hargeysa waxaanu uga saareen ugu sadbar suga u siinay waxaanu eegnay in dhamaan dalti gobolada dalka joogay oo dhameey ay ku soo shumeen caasimada mar walba loo baahan yahay in la hagaajiyo bilicda caasimada hagaajinta iyo qurxinta bilicda caasimada ay mar walba u baahan tahay dhaqaale lagu kabootaana waxaan u eegnay percentage ay ka heli doonto saamiga kabka ee la siiyo dawladaha hoose gudidu gudadii ay fadhiday waxa kale oo ay qodobada wax ka bedeshay kamida qodobka 9aad kaasoo ka hadlaya diyaarinta miisaaniyadda golaha deegaanka waxa waajib ku ah inuu diyaariyo miisaaniyad sanadeed 3 biroodle ah ka hor inta aan